بسم الله الرحمن الرحيم دوّد يا روحنا جدا ونسان وايرو تي في إن ايرو تي في على وكه الله تاريخ ذا هي سياسة جيس كافريكا ما أنتم عنك سوق هذا إن تاريخ عاد وفع وين وعنك سوق هذا إن سفر كي هو سنور إن سفر كي هو سنور كل هري كل يزداد بقطعات اللحدي وقتي عاد يعادل فوق ويا هذا مركا سفر كاس هو سنور وكتجي ما أنا بدن قريب كم ده in waxa ku soo qaadanay ina safarka goosnoor uu ku tagay masar uu ku tagay waxa martii uu waa barnaamijka la daadinayo ee professor abrone oo maanta ah boqor irkiye ku soo dhawaaw in waxaadna wax noo sheegtaa in uu goosnoor qofku yahay iyo taariikhdiisa kooban bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh waan salaamayaa dhammaan daawadayaasha qadarinta mudan ee nagala socda Aero TV meel kasta dunida dacalada ka joogaan meel kasta iyo xilli kasta u tahay qof walba martabada iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamaynaa intaa kadib daadayaa barnaamijka aad baad umahadsan tahay waan dhowahay haddaan ku soo dhowaado barnaamijkeena maanta ugaasunoogaasroble qayb ka mid a taarikhdi taarikhdiis ma soo wada qaadan karayno balse qayb ka mid a iyo safarkii uu ku tegay dalka masar iyo ujeedada safarka waxaan barsanaa ayaanu insha allah ku qaasoo qaadan doonaa marka koowaad ugaasunoolka ugaasroble wuxuu ahaa mid ka mid a ugaasyadii soo maray bulshada arliyaga ama umadda gadabuusi wuxuu ahaa ugaas runtii xigmad badan oo marka laga hadlayo yacni murtida iyo xigmadaha iyo gabayada iyo hal abuurka uu lahaa yacni ay ka mid tahay waxyaabaha bulshada soomaaliyeed ee wax badan ka faa'iideen ugaasnuur waxaa kaloo ahaa nin abqari ah oo halgamaa ah oo misna abaanduule ah oo misna siyaasi ah isagoo hogaamiye dhaqameed ah ayuu haddana intaasi kulansanayay waxaa kale uu ahaa nin runtii marka laga hadlayo xilliga ama gadii uu joogay raggii aynigiisa ahaa kasoo dhex mujiiday oo ka dhex hilaacay geeska africa ugaasnuur waxa uu aad caan ugu ahaa iyaduna inuu ahaa qof yani marka laga hadlayo ereybixinida ama waxa loo yaqaana khaafiyadda yani gabayga ama suugaanta waxaa jira wax layahda xaraf raac in xaraf lagu bilaabo oo xaraf lagu dhameeyo waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa raggii erey bixintaasi ama xaraf raaca gabayada ku soo biirsay ereyada madiga ku ah suugaanta soomaaliyeed ugaasnuur iyo waxaa la yidhaahdaa iyo raago ugaas oo wax yar kala horreeyey labadooda waxay af soomaaliga ku soo biiriyeen suugaanta yacni ereyada madiga sida ka-da iyo xa-da iyo ha-da oo in laga gabyo ee aada u adag tahay ugaasnuur haddaad aragto gabayadiisa gabaygii leela kabaalnagii kobtii laygu dhalay kaydka inankayga waa gabay aada cajaab waa ereyadu isticmaalay intaa markaan ka yimaado ugaasnuur waxa uu dhashay 1848 ama 48 waxa uuna ku dhashay meesha loo yaqaano saylac ugaasnuur wuxuu ahaa kala ahaa ugaas mucjise ah dhaqanka ama xeerka xeer gadabuursiga waxaa ku jiray in uusan ugaas noqon karin nin ku dhashay dumaal ereyga dumaal waxaa leeyahay dadka qaar dhallinyarada inaysan garanayn dumaal waxaa la yidhaahdaa marka ooridu ay ninkeeda uu ka dhinto oo uu nin kale dumaalo marka xeer aabaha markuu dhinto ninka hooyada aroosa haddaanu jira waa sidaa marka xeerka gadabuursiga oo xeer aada u adag ahaa oo horeyna oga sheekeenay dad badanna qabtay oo yakeeyey kuma jirin inuu wiilka boqorka noqon doono ama ugaaska ay hooyadii ama ay yacni uu noqdo mid dumaal ku dhashay marka arrintaasi xeer beegtidii ama golihii u talinayay ummadda gadabuursi waxay u fariisteen yani waa wax markaasi la bilaabay in arrintaa laga baaraandago taariikh dheer weeye ninka u baahanna wuu heli karaa dabadeedna waxaa laisla gartay in gabar gashaanti oo ugub ah loo dhiso markaa odagii mugtay dabadeedna ugaasnuur ayaa saa ku dhashay oo waxaa loo hooyadii ay ahayd yani maro geediba la oran jiray ugaasnuur markaa wuxuu lahaa saan hore u sheegnay hal abuur badan iyo soo jiidasho wuxuu lahaa cadaalad fal wuxuu ahaa ugaas aada u cadaalad fala wuxuu ahaa ugaas aan gadabuursin ugaas u ahayn bulshada soomaaliyeed iyo bulshooyinka oromada iyo canfarta iyo hararida iyo saaqaha dhammaantood u ah ugaas waxaan leh oo aaminsan inuu mas-uuliyad ka saaran tahay geeska africa wuxuu ka qayb galay ugaasnuur dib heshiisiino badan oo dhex maray beelaha isaaqa dhexdooda beelaha kablalax dhexdooda absamaha dhexdooda geri iyo jaarso yacni beelaha inagu yacni gadabuursiga ku xayran oo dhan arrimo ka dhacay ayuu galwadeen ka lahaa ugaasnuur markaa
وحورته ها قف نوع عصا ما نسوق كوبي كرنو لحالك وكتري وحمرك هالسنة يا قبل عام ها وواسك كتري والقول دكتور دوكسي قصرة الصومالية جمهورية فدرالية الصومالية أما دولة الصومالية. هل قبل قصي حكومة هل أبو ردي وسمي؟ هل أبو ردي وسمي هو كم بدي هاي؟ قبل قصي محمد وحدد هاتو وحو حمبارسين يهي سياسة كاتسينو دور حل الشبح اللو يقانو أغاسين يعني إيوه وحيابا بدن أو رنتي أو غفكا سياسيكا أما حقامي لغاميكا أما أبان دولاها وحيابا اللو قبع ينو فهمو قبل قصي مكا وقبع عانا غفكا ستنا وهيلي كرا يا مالك ستنا والغيلي كرا لكن وحان روا إنا بلقية التعير أن إفيو قبل يقول حكومة بلاومية الله يؤمن إيه دارن محن دافته هرس يعشي من أصله ودارن أو نبيه أو نبكو هيا أيوه هذا نسون لهي وسياسة بك مركو أنت كسي يقول بروحه من إيه دخسنا يا محن دافيل وكريه دافيله وعنتلا لقسم يعني لكن وقت جاء يلا دافيله وحياة هيدهب وحياة هيد أقرب لما بهيل كلام ضدك ما كان لسهينا waxa u badnaa abasiiniin tii marka xabashida oo iyaguna aad bay daafid u jeclaayeen marka nin aad daafid ku soortay waa nin yaani ku arko daagara ku jif ha nin ee daaqsanay maxan daafid u kasay boo wa ee daaqsanay daafid uu ku kasay wuxuu jirki nin mun doonin maxan hadalka deeqsiye ruux aad diidayso oo aad doonin ayaa hadana waxa ku dayaysa inaad hadalka deeqsiiso wuxuu yiri ma degdegay xaajada maxan ugu dulqaad yeeshay yaani arinteedu kama dhigayo mana tusayo kuma degdegayo la waxu dulqaad yeesho waan suudaadiyay wajid dabacsan dayma aan dareen gelin dubaaqiisa dibna furan dabob dabob una kaddidin deexashiyo muuso intaan eray markaad eegto wajif dabacsan yani wajif furan aanu isku fahmin qofki ila waxa uu dhigay dayma aan dareen gelin aragtida qofka mar waxa jira oo ku dadna ma kuuraayo ma kuurayo een dibna furan yani labada dibnada dibnaha isku qabato hoga ara laga dareemay laakiin dibna furan wuxuu yani iyo dib wuxuu yiri dibna furan dabab oo naka dilin deexashiyo muuso dibnaha la furaya waa loo dhalo cadeynaya sida reer galbeedka imanka isticmaala marka ay qofka diidayaan way ku dhalo cadeyn dibnaha ku furayaan deex muuso waxa la yiraahdaa dhalo cadeynta ku jirto oo muusoonayo qosol dibadda yaloon ka iman dhunta dacalkeeda ayaa loo raaciyay qosol dibadda yaloon ka iman dhunta cadaad ma aha dowladnu wuxuu kanaan degay kanaan door bida kanaan dan mooday jarti weeya marka kanaan degay leeyahay waxaan dood kaftan sheekada ugu daleeyaba kaftan iyo xasaabi waxaan isugu daraba dabinkan u dhigay maalintu dacalka soo saaro dabin baan u daadsay maalintu dacalka saa soo saaro madax la soo galo aadimada la soo galo intuu yoon dawaarka u rogo un xeelo u daasho dawaarka waxa la yiraahdaa marada haddii dhinaca kale loo rogo dawaarkeeda muuqda qofka haddii uu jirtiisa dibadda loo soo saaro waqf waqf kala fiisu gaay intii uu dawaar ku rogan xeelad u daadso dal xeeladna iyo taba loo daadiyay isagoo digniin qabin maxaa kaga dayan siiyay gabay uu dheeriyay isagoo digniin qabin is daadshay aan u qoslay daafidii cunaya adimadii dabayka gashaday kaga dayan siiyay qorta kam ka siiyay gabay gas waa gabay gasi iyo gabay kale oo badan waa ajaab da history saabtu kuma dhamay karno in madam uu hadlin oday ah oo masuul ah oo in eridana joogay ma jireen wax safarro oo galay adduunka in heshiisyo iyo safarro iyo wax ma jireen yes waa jireen een ugaasnuur ugaasnuur san ku sheegay een wuxuu ahaa nin een abqari ah oo masuul ah ugaasnuur wuxuu aaminsanaa san hore u sheegay geeska afrika ayuu horta boqorka bulshooyinka geeska afrika maanta dadka nool ama maanta jira ee siyaasadaha ahaan u muuqda berigaas ugaasnuur bay hoos joogeen dhulka ugaasnuur uu markaa maamulayay waxay ahayd laga soo bilaabay saylac ilaa iyo berbera hoosteeda ilaa iyo doox faafan la yiraahdo iyo kaaramardha inta u dhexayso jabuuti qayb ka mid a yacni dhulkaasi oo dhan ayuu ugaaska ahaa dhinaca koonfurta ma jirin may dhinaca koonfurta muusan jirin dhinaca koonfurta ma uusan jirin dabcan markaa xiriirka ugaaska waxaa kale oo uu xiriir weyn la lahaa saldanadii soomaaliyeed ama saldanadii xarar fadhiday ayuu xaad wuxuu la lahaa xarar dalkeenna markaasi waxaa haystay masaari qeyb masaari ka mid ah ayaa haysatay oo ottoman empire ama cusbaaniyiinta uga mas-uul ahaa waxay joogeen saylac ilaa iyo berbero iyo qeybaha nawaaxigaasay joogeen waxay ahaayeen dad markaa dhulkaasi iyaga u maamula dabeedna
waxa soo hanqal taagayay markaa gumaystihii reer galbeedka oo soo fidi doono waayo xilligan waa intayna weli dagaalkeena imanin nimankii reer galbeedka ahaa. Waxaa kale oo jiray ugaasku wuxuu lahaa dad khaadimiina, dad siyaasiyiina, dad oga soo warrama sirdoon ah xaaladaha siyaasadeed ee geeska ka socdo iyo xabashi waxa ay damacsan tahay. marka Milalikna wuxuu damacsanaa inuu harar kusoo duulo, Seelacna marar badan ayaa xabashadii ayuu burtay. Ugaaska markaa wuxuu ka helay dambaal Ismaaciil Baasha oo markaasi Masar u fadhiyey Ismaaniyiinta oo meesha ugu weynada laga xukumaayay. Ugaaska iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa markaa waxay u kicitimeen waddanka Masar. Ugaaska Tamashile ama Damashaq ama dalxiis Masar umuunu aadin, wuxuu u aaday xilka saarnaa isagoo ka qamuunyeysan dhibaatada kusoo fula geeska Afrika iyo dadka uu asaga markaa maamulo. Haddaad heshiisyadaas eegto, marka uu Masar tagay, waxyaabaha uu ugaaska kala hadlay ninkii Ismaaciil Baasha isagay afkalaqaad ku noqotay, wuxuu kala hadlay dhulka markaa gobollada waqooyi iyo muslimiinta Itoobiya oo dhan inuu la badbaadiyo. Moonan oran qabiilkaygaan rabaa inaan badbaadsado, moonan oran inta aniga aan ka taliyo oo keliyaan u socdaa. Laakiin wuxuu yidhi gobollada waqooyi oo dhan oo markaa masaalida ay xoog u joogtay in la badbaadiyo iyo muslimiinta Itoobiya oo degan Koonfurta Itoobiya ilaa Kafa iyo Jimma dadka degan ilaa iyo degan Wollo dadka degan ayuu u damqanayay. aad buu ula yaabo marka mas-uuliyadda ninkan mas-uuliyadda uu leeyahay. markaa saas uu tagay, waa lasoo dhaweeyey, waa loo ciyaaray, waxaa la siiyey hadiyado qaali ah oo qayb u ah kuwan hadda aniga aan sito oo kale. waxaa lasoo siiyey jubbado, yacni waagaa socon jiray jubbad bahal layiraahdo socon jiray oo dahab lagu daleeyey. waxaa lasoo siiyey hub nooca guryaha laga dhigta ee dahabka lagu sameeyey. waxaa lasoo siiyey agab iyo waxyaabo dadka boqorada ah lagu mataqaanaa lagu maamuuso. waa gartay markuu tagay Masar la kulmay wadahadal ayuu sameeyey. dabcan waxaa jira Westerink markaa farahan kula jiray eryadaas, maxay ka yiraahdeen arrimahaas Westerink? sida qaalibka ah Westerinku ama dadka reer galbeedka ahaa dhaqdhaqaaqa ka socda geeska ama meel walba oo ay markaas ishaarteen inay gumaysan doonaan way la socdeen. Masar iyo reer galbeedkana ma kala marnayn, laakiin Cusmaaniyiinta ayaa xoog ahaa oo dee dhulkaasi Islaamka waxaa maamulayay dadkii Cusmaaniyiinta ama maanta Turkiga loo yaqaano. dabadeedna way ka goos adeegeen, laakiin waxay ogaayeen masaaridu lafteeda. markii dambe waxay dhabarjabi ku sameeyeen barnaamijyadeen dambe kaga hadli doonaa dadkii Soomaaliyeed ee Harar iyo Sardanadii Harar. masaaridu dhabarjabi weyn ayay ku sameeyeen, dhabarjabintaas oo ahayd amnigii ama mas-uuliyaddii loo igmaday halkii ahayd dadkii muslimiinta ama ummaddii Soomaaliyeed ama odag ama dee ugaaskii, yacni marka horeba la heshiiyey halkii ahayd in lagu soo celiyo oo liraa annagu waan baxaynaa. habeen madow ayay ciidamadii masaarida guureen. dabadeedna waa marka uu Milalik ciidanka toogu soo diray ninkii loo oran jiray Raas Mokonnon oo xilli salaasa dhalay oo inta soo galay Harar oo 90,000 oo qof oo caa'iladii dadkii yacni maamulka iyo ugaaskii dadkiisa ku laayay. ugaaskana dagaalka uu ka qayb galay 4,000 oo farduuley ah oo gadabuursi qaas ah ayuu dagaalka geeyey. ninkii u baahan taariikhdu wuu heli doonaa. waxaa kale oo dagaalkaasi uu ugaaska sidoo u galay isaga laftiisa dhibaatadii kasoo gaadhay qamuuyoon iyo gabayo uu ka tiriyey ugaad maalinta wixii dhacay, yacni meel 90,000 oo qof oo scholarski iyo culummadii iyo dadkii lagu laayay waa meel aada u adag. marka sidaasay iyaduna arrintu ahayd. waayahay aan dib ku yar celiyo ugaaska iyo saldanadii berigaa jirtay saligeeda ma Seelac bay ahayd mise Harar bay ahayd? bal arrintaa ka hadal. saldanada waxa ay lahayd oo ay fadhiday saan hore u sheegnay 7 deegaan ayaa jirtay oo la kala yidhaahdo 7 aag oo ay saldanada gadabuursi markaa fadhiday. 7 aag waxaa ugu weynaa 4 aag oo la yidhaahdo aagga bari, aagga galbeed, aagga waqooyi iyo aagga koonfureed. waa 4. 3 waxay ku jireen gudaha dhulka maanta Harar iyo nawaaxigeeda, laakiin halka saldanada uu boqorku fadhiyay waxay ahayd Seelac. Seelacna waxay ahayd deegaan gadabuursi oo halkaasi boq ugaasku uu ku dhashay, ugaasyadana lagu boqro. Harar lama laakiin waxay ahayd magaalada barakaysan oo ay Seelac iyo Harar way isku xidhnaayeen, ma aysan kala maarmin. dalga iyo adduunka kasoo go'o Itoobiya bartankeeda waxaa saldhig u ahaa oo laga soo tabantaabo jiray oo awrta
laga soo saari jiray harar sayidana waxa ay laga sameeyay adduunka wax walba loogu dhoofinayay wayahay in muddo ay ka soo wareegtay saldanadaas iyo waqti badan baa soo wareegay raqdii ugaaska iyo saldanadii xagee ku dambaysaa een rag ma oran karayno laakiin ugaasnimadii waa ay jirtaa weli macnaha kama wado macnaha tafiirtiisii kama wado waxaa ka wadaa saldanadii iyo maamulkii dowladnimadii berigaa jirtay meeshii ay ku dambeeyaan hadda saldanada iyo maamulka barnaamijkeenii hore waxaan ka hadalnay in dabarjabin weyn uu ku sameeyo oo iyada lafteeda haddaynu iminka aynu ka gaareen laakiin saldanadii waxaa dabarka ka jabiyey gumaystihii ingiriiska iyo faransiiska iyo xabashida oo markaasi ay hormuud u ahayeen axmaarada ayaa dabarka ka jabiyey saldanadaasi maadaama ay saldhigeeda u ahaa sayla oo saldhigeeda kale ee markii dambe ay soo aroortay ay noqotay awbare waa annagii ka hadalnay in loos adeegsaday qaab siyaasadeed qaab dhaqaale iyo qaab dhaqanba in loo burburiyey gaalka ama sancadaaluhu waxa uu isku dayey inuu xididada u siibo saldanadii gadabuursinimada marka waa barnaamij uloga xambaarsan qaabkii loola dhaqmay sidii loo kala qaybiyey sidii awooddii gadabuursi ee gaar ahaan jabuuti oo iyaga ay ka talinayeen markii jabuuti la dhisay sida looga gacan maroojiyey dhinaca etoobiya oo ay ka talinayeen oo saan hadda kuu sheegay dee hay-adaha heshiisyada caalamiga ah cidda keliya ee heshiis caalami ah ama boqorka keliya ee geeska afrika ee heshiis caalamiga galay boqorka gadabuursiyu ah ama ugaaska gadabuursiyu ahaa halkaasi waxaana loo yaqaano dhulkii gadabuursiga ama the gadabuursi treaty waxaa ku qornaa ama gadabuursi la haddaad eegto waad ka soo helaysaa marka saldanada saddex jiha maadaama loo kala saafay oo soomaaliya iyo jabuuti iyo etoobiya laga dhigay awooddeeda la wiiqay cududeeda la wiiqay siyaasadeeda la wiiqay dadkii la kala dilay bulshadii qaar ee haajireen oo ay galeen bartamaha afrika qaar ay koonfurta soomaaliya u kaceen qolobo meel aaday saldanadii waxaa ku dhacay dhiigbax dhiigbixna weli wuu socdaa waa gartay waa sheeko aan laga qayoolin waa sheeko dheer oo u baahan in marka la seexanay la dhegeysto dawadayaal barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay ugaas nool ugaas rooble xaaladiisii dowladnimadii safaradii iyo dhammaan sheekooyinkiisii intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena barnaamij lamid ah intaan kasoo gudbinayna waxaan leenahay wabilaahi towfiiq aad ba umaadsantihiin faysal aad ba umaadsan tahay ilaa mudan